xildhibaan aadan barre ducaale oo ahaa hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka kenya ayaa goor dhaweed xilka laga qaaday kadib markii ay kalsoonida kale noqdeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi xilka qaadistani ayaa ahayd mid la filayay kadib markii dhowaan in ka badan 130 mudane ay mooshin ka dhanaah isaga ay u gudbiyeen madaxweynaha waddanka kenya master uhuru kenyatta oo sidoo kale ah hoggaamiyaha xisbiga talada dalkaasi haya ee jubilee aadan barre ducaale ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay hubanti la'aan iyo culays uga imanayay dhinaca baarlamaanka sidoo kale waxa uu xilka hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka hayay tan iyo doorashooyinkii dhacay sanadkii 2013 xildhibaan aadan barre oo soomaali kenyan ah lagana soo doortay gobolka waqooyi bari ayaa ka mid ahaa xildhibaanada firfircoon ee ku jira xisbiga talada haya ee jubilee cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudud star tv PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho appka PC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC